السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود هذا ولا لهيغا يقو قاليغا ما شاء الله تبارك الله عشو ما شاء الله تبارك الله وعش رومانتيك وهبون حاجيغا كفايديسو وان عش فضوط اهلتي له ما شاء الله اسحبتي قاليغا تشيكن فورنك الدبي واي ما شاء الله ان بعادي اهين دادنكي سنة نايدن كهوبا ما شاء الله وجدين كتشب ايان الكوسو شواني جيبسي ايان وسمي سني سلط واو وكاسه دي ما شاء الله ردن كل غمش كين كرو ان بعادي ما ها سود دواد قابك اسمي هلكن وحينو يالا باقولي اصحاب تقاليا وحن كسو شوي يوغت بلين يوغت بلين ايان كشوي ولا له قاليا سبيسس كي ايان رواه دي انان انكو سميسان لها انان ودميستيرو بابريكا xero paprika ayaan ku daray qiyaastana waxgina dhanaankana yidin kaga badan in yidin ka yaraan mar inaba caadi ahayn ka dhiga waxaan ku daray chumbo powder ka waxaan ku daray tonto budada ah diyaar ka ah wax yar oo huruud ah huruud cuntada asxaabteed qaaliga ah ma sha Allah chumbaha dadan ayuu leeyahay waa liin powder ah ayaa haddana ku darayaa testi aan caadi ahayn ayaa siinaysaa liinti oo powder ah waaye maasha allah inaba caadi ma aha waa casho macaan badan inaba caadi ahayn waxaad doontana waa ka dhigan kartaa marka walaalahayga qaaliga ah soo dhawaada kusoo dhawaada channelkiina channelkeena maasha allah channelka ummadda soomaaliyeed waa rendi cadde official soo dhawaada asxaabta qaaliga ah ugu horeyn hadda nagu cusub tahay noo subscribe garee alamka furo si aad noola daawato waxaan soo dhigno walaalahayga igu qaaliga ah asxaab badan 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 ayaa igu soo biiray soo dhawaada ayaan idin leeyahay gacmo furan waji furan iyo qalbi saafi ah usoo dhawaada asxaabteeda yaan shishid ayaan ku darsanayaa maasha allah dhadhanka iyo qatarka dhigaysa haddaa rabto iska dhaafi karta wixii aad jeceshaha ku darsan kartaa jeska adaa leh intii ayaan isku qasayaa chumbaha walaalahayga qaaliga ah isbeesiyada dhadhan ayay leeyihiin marka dhadhankaas ayaa igu filan waaw isdhex geliyey oo ujeediin maasha allah chikinka waa lugo waaye maasha allah marka lugo keli waaye asxaabteeda waa isku burburinayaa si fiican si isku dhex gasho isku soo qasayaa saliid yar ayaan ku darsanayaa asxaabta qaaliga oo ku shiilmo chikinka wax yar oon badnayn ayaan ku daray maasha allah waa kasaahe maasha allah tabaarakallah ha la soo dhawaado soos ayaan ku daray wax yar oo soos ayaan ku daray dhadhanka iyo cajabka dhigayaa ha la soo dhawaado laga faa'iideysto walaalahayga qaaliga ah chikinka ayaan kusoo gurayaa maasha allah tabaarakallah oo ujeediin dhexda inuu kasoo galo ayaan rabaa dhadhankaas iyo dhacaankaas iyo lafta iyo lud u ka galo ayaan doonayaa waan kusoo daboolayaa ilaa 5 minute fornada ayaan gashan doonaa maasha allah wax badan haddaa rabto saxan weyn waa samaysan kartaa walaalahayga qaaliga ah ka adiga gurigaa ku samaysata ayaa ka fiican midkan qalaylka ahee dhadhankiisa aad u ka helayn magaalada kasoo gadanayso mid nooc kastoo samaysan kartaa KFC midka lagu gado waa samaysan kartaa waan soo gelinayaa oo qalayl qalaylka ah waan soo gelinayaa asxaabta qaaliga ah wax walba waa isku day asxaabteeda dad xaajira mar walba maqaaxi wax kasoo iibsada marka looma baahna wax walba gurigaaga ku samayso maasha allah sooya cawaaw casho romantic ya jibsida ayaa dabka noo saaran saliideedii aan kusoo ridayaa saliidaa layska ilaaliyo asxaabteeda qaaliga ah markay sidaas tahay ha lagu shubo degdeg wax ma fiicna degdega marka sidaas iyadoo iska yara maarata kulayl ah ku shuba jibsida iyo saliid markay aada u kulushaha way daran tahay
إلهي أنك بدباديو دذالك أنك أياس كله وكاسا هدي ولا ليه يقالي ميك اب كريمة أهن انتظر يا انتظر ماشي كمان مقنع كان الكيان كمان مقنع انتظر يعني سلين هاي يا ولغو طوري كرايو ما شاء الله ولغو فايدي كرا وكسو طورا يا وكا هدي وعشدين عاو يو قاب كأسمي جبسي دي مركي قلشو جبسي دي ايضو قيان قيانة هدا كقاد هدو اسكو دهيسا قاب درين قونيسا ايضو قلال قليل قاب واحد هيسو سيدا سيافي عن كالر هدا شعشا هاي كالر كديغو مركا كالر كساء مجعلي ما في عنها بين واي مركا وحرانجي انا وحلق اسمي اذا قرنينين ما في عنا اسعبتين غالقة صحن كي ان فرن ذا اللي قلنا لها تشكين كايا سوقات تشكين كايا نوصها بيناكو قرايا وكاسا دعان كي بانكو إري لفتا أيوك قال لفتا سيكالكو مقرتي دي ساس ايا اصو صفايا سعبتي دي سفو والكسا اذا مباراي وعشا دي نعاو iyo qaabka u sameysanay soo yaaca asxaabteen qaaliga ah channelka moodina channelka saxanka waxyar igu yaraaday laakiin anaaf ayuu ku yahay dhamari ma jeclay wax weyn ma ka helo iyo wixii yar dhacaanka ayaan korka u shubayaa حصل اللفتي لد أيوك قلي دونا وقلا لي دونا أركي دونتين مركز كده ذننا دعانك أسبضا إيدا دنكنا قياس تاذ كسعو قياس تيكا دومي وليقاق وكاسا فورنا دي كر إيهو سنوشي دن أيان قلنا يا كر مركز أركو إنو كسو قدوتو أو كسو مارت براون نقضي قروح بدن korka wan kadimin doona ma sha Allah saabteeda qayb kale oo waxaan sameysanayna rooti iyo ukun ilmaha ayaa aad u jecel rooti iyo ukunta ayaan sameynaya qaabka u sameynayna waa kaas ukunta sayan dhexda rooti ugu soo gelinaya xiro tomato ayaan u marinaya gees ayaan u saaraya chicken chipsida xadan marka waxa ilmaha waxa jecel yihiin ha loo sameeyo ilmaha laga dadaalo waxii wanaagsan oo macaan badan qof diiday ma lahan wala kala booba aan ku dhahay laakiin bariis iyo baasto waxaan ku dhahay qaleel oo waxyiin aan la garanayn mar walba lama cuni karo si kastoo yihiin baasti bariis aan jecelnahay soomaali hadaanahay rootigan dhexda uga gelin lahaa wax yar buluuban ayaan maqliga soo marsaday aan ugu gadgadinayaa si uu maaragtay وحير ونقض محان كل هاي جلع جلع وقبو قروح ما شاء الله برام برام يرنوا كديغانينا المها ايا اوغو التلق لي ويجعليهين ما شاء الله اله بركيه ما شاء الله سعبتي ذا بس تي بريسك الله يسكي يريو عذر ربضنا لك قادة محان كل هذا وقوينا نيسا حتى الدأذة هذا أظن قارن أياد قوبي ساس بتأحية ليس عنتوينك مركب حنك رع عنتوينك على سك وجاذو مهي مدك كصحيح روح النقطة تستقروح بدن وقليف قليف يرقى بتش بتشقي يا كباي براون براون ونقنا يا chicken كيني وصور دعي صبوه دي نايس قروح بدن يا لقمة شيكين كرو سعب تقالي جاه marku soo qabowbo wax yar ayaan saxankeen inoogu habeynayaa masha Allah tabaarakallah waa u jeediin wixii dhan dhanaankii iyo dhadhankii wixii dhan lafta ayuu ka galay ya waa ka hadii saxankeen inaan ugu soo habeeyey keeska waxaan ka soo saaray kachab bilibili iyo kachab baan dhinaca uga soo saaray dhinac mayonnaise ayaan ka saaray saladka kama maqna iyo liinta jibsideenni wakaasa saasu u kursadaan ku dhahay jeebber u ka dhigaan ku dhahay cajab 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 marka waa kaasa walaalahayga qaaliga ah wax walba isku day waa sameyn kartaa
مقاحلة أنا لقوا عرارين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.